بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما أنت وتاريخ ذتهاي أفر لباتن كي بشي سقالات لبكون إيا لبيا لباتن كميشن قدور شوين كقرنكو وحو لو ذاق يا بلشدر هير سومالي لاند حزبية قرنكا قولياش قرنكا دانياش أريمها دور شوين كا إيو باش عالم كبا ورمتيات كان كميشن قدور شوين كقرنكو muddadii koobnayd ee uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan danayaasha doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee u baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba, maadaama uu komishanka doorashooyinka qaranku u xil saaran yahay maamulidda garsoorida hawlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta iyo codbixiyasha xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka lixaad fiqrada koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyasha xeer number 91/2020 oo komishanku ku waajibinaya inuu cayimo waqtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku saleynaya bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaanu aragnay qodobka 3-4aad fiqradiisa 4aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyasha xeer number 91/2020 oo tilmaamaya in komishanku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyasha ka hor doorasho kasta, komishanka ayaa go'aamin doona hannaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ee komishankan cusubi uu ku jiro, waxaa komishanka doorashooyinka qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya; laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer number 91/2020 oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama sameyn; saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan: kow, in doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee u qorsheysnayd in la qabto 13 November 2020 oo ah bil ka hor dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin; laba, in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1 October 2020. Gabagabadii, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddada 9 bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland waxa uu warqad cayimaysa waqtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu xeerku dhigayo. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.